iyadoo degmada ceelafweyne gobolkaasi sanaag uu ka socday shirkii nabadaynta ee lagu heshiisiinayay beelaha walaalaha ee wadadega degmadaasi ayaa waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey qodobo kala duwana looga soo saaray shirkaasi nabadaynta. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyihii shirkaasi sheekh cabdilaahi sheekh cali jowhar iyo sheekh maxamed cumar dirir, waxaana yidhaahdeen: waxaan beelaha u soo jeedinayaa walaalahayo aynu u garnaqaynay oo arrintoodii soo gebagabowday inay go'aankaasi ku qancaan. Waa go'aan ummadii ay gaadhay, ma aha wax inta iyadunan aan gaadhnay, maaha ummadda kalena guda iyo dibadba waynala gaadhin. Shaqaaqadan iyo dhibaatadan soo dhacday mudday soo socotay, laakiin maanta ilaahay idinkii way xallismaysaa. Waxaan leeyahay dalkan ama degmadan ceelafweyn, dalka Soomaaliland waxay qaybtii ugu ballaadhnayd ayuu yahoonaan anagu hore u aqoon waagii hore anaanu aqoon. Marka waa inaad ilaalisaan magaciinna iyo sharaftiina, waa inaad ilaalisaan. Walaalo xafiltamay way xoolo yareeyaan oy xabaalo badiyaan baa la yidhi, xoolahooduna wuu yaraadaa, xabaalahoogiina waa u bataa. Marka waxaanu idinkula talinaynaa go'aankan inaad qaadataan, sharafta aad ilaalisaan, nabadgelyada aad ilaalisaan. Nin baa waxaa la yidhi magaciisa loodhan jiray Indhayeyle, iyaa loodhan jiray Indhayeyle. Markaa nin baa la taliyo wuxuu yihi, warhow hebelow, war magacaaga Indhayeyla lagu yidhaa buu yidhi. Wixii arrina kula soo gudboonaada dhanka wanaagsan uu ka joogsan yidhi, haddaad ka joogsan weydo dhanka wanaagsan, magacaaga daahirka ahi nijaas buu noqon doonaa oo Indhayeyla umbaa lagu odhan doonaa buu yidhi. Magaca haddaba ceel afooyin ka ilaaliya, haddii aad wanaagiinna wadataan ceel afooyinkiinaasu idin ahaanaya. Haddaad laakiin nabaddaa kala dhantaashaan, maxaa garab yaalla odaygii Indhayeyle la yidhi waxa odaygu kula dardaarmuul, war magacaagu hadhow Indhayeylu noqon doonaa buu yidhi. Ceel afweyn ceeb afweyn unbuu noqon doonaa magiicinu, cidaliba ceeb afweyn unbuu idinku yeedhi doontaa. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in beelaha walaalaha ah ee martida u ahay maanta u fadhiya ay qaadan doonaan saddex sababood. Tau horeysa weeyaana waa raggeedii, waa dad gob ah, geed joog ah, gartoodana yaqaana. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye heshiisyadan kuwa hore iyo kuwa dambeba, boqolkiiba sagaashan wax ku dhow waxay yihiin wax iyaga xaggooda ka soo fulay oo ama la isla saxeexay ama wax lagu qaatay. Shaygan haddaad ama ogolaato ama wax ku qaadato, shareecada ku xisaabtan bay siinaysa, waa lagu xisaabtamaya. Arrinka saddexaad ee runtii sabab ugu noqonaya ama u sahlaya inay qaataan waxa weeye de shareecadiioo lagu saleeyey. Sharciga wixii lagu saleeyana iimaankeennu wuxuu ina farayaa, inagu waajibinayaa inaanaan ka warwareegin aynu qaadano. Dhankiisa afhayeenka shirkaasi sheekh Ismaaciil Hurre ayaa isaguna qodobadii kala duwanaa ee laga soo saaray shirkaasi halkaas ka akhriyey, waxaanu yidhi: qodobka koowaad, xukunka dagaaladan. Dagaaladani waxay ahaayeen qaar qabiil fitno ah, xaaraan ah, sida ku cad Qur'aanka Kariimka iyo xadiiska Rasuulka. Qodobka labaad, heshiisyadii hore. Dhammaan heshiisyadii ay beeluhu hore u gaadheen iyo wixii go'aan ay guurtidu soo saartay waa in sidoodii loo fuliyo. Heshiisyadan hore iyo go'aamada waxay kala ahaayeen: heshiiska taariikhdiisu tahay 2/9/2017 ee dhexmaray ardaayada Baha Faarax iyo Idarays. Heshiiska taariikhdiisu tahay 9/9/2017 ee dhexmaray ardaayada Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan. Heshiiska taariikhdiisu tahay 9/9 ee dhexmaray ardaayada Boho, Jibriil Xasan iyo Reem Maxamuud. Go'aanka guurtida ee taariikhdiisu tahay 12/9/2017. 5. Go'aanka guurtida ee taariikhdiisu tahay 10/3/2018. Fiiro gaara eeg dhammaan qoraalada heshiisyadan iyo go'aamada ku lifaaqan oo 5 heshiisba
aan galka u soo gelin doona dhinacyada qodobka saddexaad dhimashada wixii dad ku kala dhintay beelaha iyo ardaayada ee laga heshiiyay ama go'aan ka soo baxay waxaan xukunay in loo fuliyo sidii loogu heshiiyey qodobkiisa labaad wixii aan hore heshiis ama go'aan ka soo bixin ee ku saabsan dhimasho dhaawac iyo hanti waxaanu beelaha ugu kala xukunay sidan beesha Sacad Yuunis beesha Sacad Yuunis waxaanu u xukunay 11 qof oo kala ah 5 nin oo ku dhintay fadhigaab iyo dhidinka oo loogu xukumay beesha Axmed Faarax beesha Axmed Faarax 5 nin oo ku dhintay ceelafweyn oo loogu xukumay baho iyo Axmed Faarax waxa kale oo baho loogu xukumay gabadhii yarayd ee dhimashadeedu ugu dambeysay ninka ay ku dacwiyeen beesha Sacad Yuunis inuu ku dhintay dhaawac ka soo gaaray dhagax ku dhacay ee aan la isla qirin waxaanu go'aaminay in dib loo dhigo xukunkiisa inta la isla hubinayo ama ay dhinacyadu isla hubinayaan beesha Boho beesha Boho waxaanu u xukunay magta 2 nin oo ku dhintay deegaanka Darar Weyne oo aanu ugu xukunay beesha Sacad Yuunis beesha Axmed Faarax waxaanu u xukunay magta 6 nin oo ku dhintay fadhigaab iyo dhidinka oo aanu ugu xukunay beesha Sacad Yuunis beesha Idla Biciida beesha Idla Biciida waxaanu u xukunay magta 1 qof amba 1 nin oo ku dhintay ceel afweyn oo aanu ugu xukunay beesha Sacad Yuunis dhammaan xukunka 20 qof waxaanu u cuskunay ogolaanshaha dhinacyada magta raggani waa 100 halaad gabadhuna waa 100 halaad sida shareecada Islaamku ay qabto magta waxa iska leh dad kale dhaxalka dadka dhintay la isumana tuuri karo dhinac waliba waxa waajib ku ah inay bixiyaan magta lagu leeyahay qodobka afraad dhaawacyada waxa beelaha iyo ardaayada aan u kala xukunay dhaawac tiradiisu dhan tahay 136 qof oo kala ahaa beesha Sacad Yuunis waxa u sugmay dhaawac dhan 76 qof oo ay ku leeyihiin beesha Boho iyo Axmed Faarax sida ay isla qireen beesha Boho waxaa u sugmay dhaawac 15 qof oo ay ku leeyihiin beesha Sacad Yuunis sida ay isla qireen beesha Axmed Faarax waxaa u sugmay dhaawac 14 qof oo ay ku leeyihiin beesha Sacad Yuunis sida ay isla qireen waxaa dib loo dhigay xukunka dhaawac 7 dumar ah oo ay sheegteen beesha Sacad Yuunis inta ay isla hubinayaan beeluhu dhammaan dhaawacyada waxaa loo mudeeyay in la xaqo marka ay bogsadaan guud ahaan qodobka shanaad deegaanka iyo dhulka dacwada dhulka iyo deegaanka waxaanu
كحكمي إن أمد وضلاد هاي أو أن لك على شيئا كرين علاش إن لو دعبو داقا لو دعبو سعد لدنا لوغو فائدستو سيدا شريعة إسلام قبطو عدي ديغان عصب ربطا إن أي سميسو سيدا تولو براغو برأي علال وإن أي فسحي أقلاشو كهش الدولد لبادر لنعنا كهشيان سياني فتنة دنبي وغدالن هداي عيدي سميسو ديغان عصب عيد كالي حق أمالها إنه كولاد دغالانتو إيوا إنه دعوات ديد أقد بيسو حكومات دا شريعة دا إسلامكو ما أقلا قف غارة أو سيرين كسما يردولك أما عشي إموين إسمان أحمد إسمان ستار تيفي هرقيسا.